shacabiga qiimaha badan ee dhallinyarada iyo haweenka u badan ee reer waddani, waxaan salaamayaa madaxda qaranka iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo ee halkan isugu yimi, iyo waxaan kaloo salaamayaa qurbajoogta sharafta badan ee u soo gurmaday inay dalkooda iyo dadkooda badbaadiyaan maanta. Waxaan salaamayaa maayarka caasimadda Caarigaabo. Waxaan salaamayaa dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta halka fadhiya ee nasiib u helin inay hadlaan iyo xildhibaanada. Waxaan salaamayaa dhallinyarada quruxda badan ee calankii waddani jirkooda ku sawiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, halkan waxaan hambalyo qaran uga darayaa ciidamada qaranka maalintooda hambalyan leeyahay hambalyo, iyaga iyo caruurtooda iyo xaasaskooda waxaan leeyahay hambalyo. Halkan waa laga hadlay madax badan oo heer qaran iyo heer gobolba ah, iyo qurbajoog way ka hadleen. Waxaa laga sinnaa reer Sanaag inay ka qatanaayeen 7 sano ee qadhaadhaa ay na soo dhaafay, ee haddana u soo milqsanayaan rag kale 7 sano in la mid ah inay cadaabta teeda hoose ku hayaan, iyagoo maalinta hore 7 sano hore u hogaaminayay hogaamiyey dadku jecel yihiin Ruuti Axmed Siilaanyo. Waanu salaamaynaa, laakiin kulmiyaha cusub waxaan leenahay reer Sanaag waxaa tahay way og yihiin, buuggaagana way akhristeen, meel la kagama qorna. Buugga waxqabadka kulmiye akhriya, buugga waxqabadka kulmiye ugu talagalay in lagu doorto bal akhriya. Hal eray oo reer Sanaag kuma qorna, waxba uguma qorna, waxba ugumay talagalin. Sanaag waxay u yaqaanaan in ay tahay meel aan cidi joogin. Sanaag waxay u yaqaanaan inay tahay dhul aan Soomaaliland ka tirsanayn. Waa kulmiyaha cusub baan sheegayaa. Sanaag waxay u yaqaanaan dad aan Soomaaliland ahayn. Aad baan uga xunahay in madax doonaysa dalkan inay madax ka noqoto inay aaminaan 40% dalka in ka badan inaanu Soomaaliland ahayn. Taa waanu ka xunahay, aad baan uga xunahay. Waxaan rabaa walaalayaal inaan idiin sheego, gobolka Sanaag baynu joognaa maanta, bal waxaad eegtaan 11 bilood ugu dambeeyey hay-adaha qaranka ee mathala wasaaradaha mathala way isuduwayaasha ee wakiilladu u yihiin 11 bilood kabkoodii iyo lacagtoodii hal shirin looma soo dirin. Waa la cunuqabateeyey, rag baa haysta lacagta, kaga harimayna waanu xisaabinaynaa. Waa xoolo qaran oo miisaaniyad ku jira oo la og yahay oo aan soo gaarin halkii loogu talagalay, soo maaha? Waa waxyaalaha Sanaag ka maqan hadda muuqda weeye. Kabkii ay lahaayeen reer Sanaag hadda ma haystaan. Waad ogtihiin waddadoodii way istaagtay markii institutionkii hayay uu gacanta ka qaaday ee wasiirka cusub loo dhiibay, way baaba'day waddadaas. Waad ogtihiin lacagtii loogu talagalay inay ka helaan dunida ee la qaybsanayay ee lagu qaybinaya dhulka Soomaaliland, tii ugu yareedna waa la keenay sida halka laga sheegay, waa la xalay intiina. Waad ogtihiin abaartu waxay ku dhacday Sool iyo Sanaag, Sanaag bari iyo Sanaag galbeed iyo ii sheeg allahuma salli calaa maxamed Sanaag koonfureed, intaba waa ogtihiin wax la keenay miyay jiraan. Maanta lacagtii kabashada abaaraha soo taa kaadhadhka lagu iibsanaya maaha, miyaynu kaadhkeenna ka iibinaa kulmiye? Soo sidaasi kadeed maaha, taa ma aqbali karno, mana yeeli karno. Waa damiirkii dadkoo lacaaya, soo maaha? Ma ogolaan karno ciidamada booliiska, waxaan leeyahay mar labaad xaasaskooda iyo reerahooda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalin qaran weeye, waan hambalyeynayaa. Waa geesiyaal dalkooda iyo dadkooda u dhabar adeegay oo laakiin laga qadiyey hantidii qaranka ay lahaayeen, soo maaha? Ciidamada waxaan leenahay waanu idiin soo soconnaa, mishaharka milatariga iyo ciidamada qaranka waanu kordhin doonaa, soo maaha? 200% buu sheegay xisbiga waddani oo buuggiisa ku qoran, way caddahay. Maalintaasaa ugu dambaysa askari lacag waaya, maalintaasaa ugu dambaysa guri baan u dhiseynaa. Waanu sheegnay madaxweynaha mustaqbalkaa sheegay buuggay ku qoran tahay, waxa weeye guri baan u dhiseynaa. Caruurta ciidamadu ay leeyihiin 200% waanu kordhinaynaa mishaharkooda, soo war cad maaha?
سوورداد لوگو دورتو عد ماها انگو بین موادنو این کلمیه کلمیه کو بدل سو کدید ماها وحن لینه والا لیال ادی اد با اومد سنتین هر عیری گابو وحن دین شیگه یا مانتا با مانتا این رعی نصنو داد کان نقص بای عیری گابو داد کان نقص بای وانو کف دیوه نیلا حلی مرکاسانو نمدوه هسکا سو بحا مانتا مانو دارن نیلا سو بحو وحن دارن دفنو نگادو دفن لیکن وی دیدین حماسة دينا يعني دينا ونعكسن يسوس بحنا ونذكر أم بلي هنا يا وحلاه إنها بوليستا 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 بدلو عررو بحصدو وأكو الله سبحانه كسب بحصدي بدلو عررو بحصدو بعو